sidoo kale jaaliyadda Hirshabeelle ayaa soo dhaweysay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusub oo ka qayb galaya kulanka Soomaalida lagu qabanayo magaalada London ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo daacad iyo markala warbixintaasi inoo haya qaar ka mid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kaga hortagay garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cusubli ugu horeen waxaa la hadlay dadkii ka soo qayb galay una mahadceliyay gudoomiyaha Hirshabeelle ee UK mudane Maxamed Rashiid Cabdullaahi Cusubli waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusubli oo soo gaaray magaalada London oo haddana la jooga habeen wanaagsan caawa waxaan joognaa airportka UK gaar ahaan Heathrow Terminal 2 waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubli waa mahadsantiin annagoo ah jaaliyadda Hirshabeelle halkan waxaan u taaganahay airportka Heathrow inaan ku soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow shacabkaaga inaan ku soo dhawow magaalada London ku hadlaya magaca jaaliyadda UK ee Hirshabeelle waxaan halkan caawa ku soo dhaweyneynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminaya oo ka yimid dalka Soomaaliya waxaan leenahay welcome ku soo dhawaada haddaan nahay jaaliyadda UK ee Hirshabeelle waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha Hirshabeelle jaale Cali Cabdullaahi Cusubli iyo wafdiga hoggaaminaya aad iyo aad u mahadsantiin halkan waxaan u nimid caawa inaan soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle annagoo ah jaaliyadda UK ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha Cali Cabdullaahi Cusubli iyo wafdigiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle jaaliyadda UK waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo bishuna ay hadda sagaal ahayd muxuu ahaa socodeenan soo garnay dalkii aan ka nimay waxaan u nimay shir dowladda Soomaaliya caalamku bal sida wax uu la qaban lahaa waa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo dhinacyada ku saabsan hadda waana ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan leh oo laloo sameeyey khaasatan jaaliyadda ka soo jeeda Hirshabeelle ee noo timi ee runtii wax waa na soo doontay yacni nala qaybsanaysa howlaha hadda meeshaan socda iyo sidaan ula tallaab qaadi lahayn iyo insha allahu tacaala guul ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo mudane madaxweyne maalin sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha waxaa lagu wadaa inaa la hadasha jaaliyadda Hirshabeelle ee ku dhaqan dalkan ingiriiska haye maxaa ugu baaq leh jaaliyadda Hirshabeelle ee UK aan isu imaano waxaan leeyahay aan isu imaano ahla wasahlan insha allahu tacaala dalkii waxaan akhbaar idin kaga wadnaan idin soo hordhigaynaa waa idin sheegaynaa axwaash siday tahay waxa loo baahan yahay in la qabto wax naga dhiman hadduu ilaahay yiraahdana waa isku dhinac inaan isula jeesanaan rajaynaya annagooba talo fiican isla fahmnay inaan dhaqaaqi doonno maxamed cabdicali daacad somali cable tv london